اوكي markii aad damacday inaad wacdo axmed madobe iyo saciidan waad u sheegtay guusha aad gaartay maxay ku yiraahdeen taleefannadana waa dansadeen maxay kugu sameeyeen taleefannadana waa dansadeen اوكي madaxweyne farmaajo aniga oo ogina aad isku fiican tiin ciyaaraha kubadda cagta marna ahaan jiray garsoore kooxaha aad tahay horta waxa noo sheegi kartaa Juventus iyo New Madrid iyo yaa ku celi markale Juventus iyo New Madrid iyo السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحبتي ذا قالي قام ملكستو أجوكتان كسور وهذا برتان يوتيوب كله هي سودو كلا بوجي وفيسبوك عبد الله داعد هدي أي تايمر كي كوجو رسي وحن كله هي سودو وحن قلي دون نبرامش كن الحيسها بدنا برامش كي أديك برتين بيش بركة سنة رمضان وأنا ذكر اللي قلنا يلو سو قلنا ما نتي شلي هي سبب الجرا أودي على ذا خبص ذي بس ما أنت دي بيا وصل لابن برامش كن أيان سي أم بقادي دونا ما أنت محان برامش كي إذا كوجو هي يا سمرت النوع sida halkan ka aragtaan barnaamijku waxa marti noogu ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aan su'aalo kooban oo fanni ah weydiin doono su'aalahaana waxay noqon doonaan kuwa iska entertainment iyo wax siyaasadan shaqo kuma lahan oo kaliya waxaan ka eegi doonaa dhinaca madadaalada haddaba saaxiibyal soo dhawaada ayaan idin leeyahay ugu horeyn waxa idin ka codsanayaa inta aan gudagelin barnaamijka oo qaybta wareysiga aad u xiiso badan tahay inaad muuqaalkan like saarto sidoo kale saaxiibada qof kasta oo comment ka soo bixiyo fadlan adiguna sii share gray qof kasta oo muuqaalka like saaro adna sii share gray ayaan idin leeyahay dhinaca youtube ka dad iga daawanaysaana waxaan idin leeyahay subscribe ta iyo like ta inta waa ii muhiim iyaad gambalaalka furataan aan gudagal bal aan iskaga keen dhexbaxo aniga iyo madaxweyne farmaajo waxna kala qabsaday ugu horreyn madaxweyne farmaajo baarlamaanka soomaaliya waxa ay ku sameeyeen muddo kordhinta ay sameeyeen sidee kula tahay waa sidee runtii hawshaasi hawl fiican oo noo qabsantay ahayd اوكي markii aad damacday inaad wacdo axmed madobe iyo saciidan waad u sheegtay guusha aad gaartay maxay ku yiraahdeen taleefannadana waa dansadeen maxay kugu sameeyeen taleefannadana waa dansadeen اوكي madaxweyne farmaajo xilligan iyo doorasho iyo hawsheeda maxaad iga leedahay hawshaasi way dhamaatay yah ku celi markale hawshaasi way dhamaatay اوكي mudane madaxweyne dadku waxay leeyihiin madaxweyne farmaajo waxa laf dhuun gasho ku noqday saciidan iyo axmed madobe arintaas maxaad ka leedahay waa xaqiiqo اوكي waxa ay kugu wadaana maxaad leedahay marka inay iyagu dib u qaataan mas-uuliyadoodii اوكي madaxweyne farmaajo aniga oo ogina aad isku fiican tiin ciyaaraha kubadda cagta marna ahaan jiray garsoore kooxaha aad tahay horta waxa noo sheegi kartaa Juventus iyo New Madrid iyo yaa ku celi markale Juventus iyo New Madrid iyo اوكي madaxweyne farmaajo ugu dambeyn adiga oo og inaad soo martay culaysyo badan oo shirki afasiyoon oo qayb ka yahay ugu dambeyna baarlamaanka laba sano kuugu dareen hadda maxaa leedahay alxamdulillaah waxaan filayaa welina dhagta la sii raacayso su'aalihii xasaasiga ahaa ee na dhexmar aniga iyo madaxweyne farmaajo waxaan si intaas kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii oo aan filayaa dad badan inay weli sii xiisaynayaan ama ay weli dadku sii xiisaynayaan haddaba saaxiibyaal intaan barnaamijkan kiisa kale ku kulmi doono waxaan idin leeyahay nabadgelyo balse qaybta fariinta ayaad noogu reebi kartaa siyaasiga kale aad jeceshahay inaan soo qaadano sidoo kalena aan hadaladiisa wax ka soo qaadno oo aan ka soo dhigno barnaamij faneed xiiso badan oo ay dadku aad ugu qosli karaan haddaba aragtidaada ama fariinta waxaan noogu reebtay siyaasiga kale aad jeceshahay inaad ka soo hadasho sidoo kale waxaa jira dad fariimaha noogu reebay maalin kasto fariimooda aan arko iyaga oo isoo leh qof aan hore uga soo hadlay ayaa rabnaa inaan mar kale ka hadasho macnaha dadku waxay u fahmeen inaysan hore daawan muuqaaladii hore hore waxaan uga soo hadlay wareysi aan la soo yeeshay madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo ah madaxweynihii hore ee soomaaliya saciidan axmed madobe ayaa hor barays ula soo yeeshay waana barnaamijyo runtii dadku ay aad iyo aad u xiiseynayeen haddaba qofka kale aad jeceshahay qaybta fariinta ayaad dowr reebi kartaa saaxiibadeeda qaaliga waxaa idin leeyahay intaan barnaamijkan kiis kale ku kulmi doono nabad